مجالا مقدشة يلوغو قبت المناسبة لوغو دافوري يسبتال كوريا لوغا فراغار كتربون كدقمضو هضان يقبل كبنا الدرة وحانا يسبتال كوريا لو كان ايه اذاقي قلب عسري انا رد الكو لنا اذاقي دو يسبتال كفرين ينا وحا قيبكا قلي مضا ودنها قلي مضا نرفا هي قلي مضا كوتا ايه قيبتا دوين تعودر ككنسر كوادادك الصوماليات اي دبادو هذي جيرانا مناسبة دا حرق جارك يسبتال كوريا لو حا كسو قيبك لي لغاتير مضاح دقار كم اذا جامع ذا دلك مامول كدق مدو هضان حلبانا كتر سنة بارمان كفدرالك صومالي وزير كعافيمات كحكومة دا فدرالك ايا قيبها كلاي بلشدا مضاح ديكا قيب كشي حرق جارك ايا نكر ميري قيبها وككوبانيا اسبتالكا دكتور نور عبد الله كارشو هاقا اسمها كود اسبتالكا يا غورين وحاو فافاين كبحي اذا قيدو غباني اسبتالكي وحيابها كلاي او دالك كسو كرديي إن لوجي هاي لوج هذا إيه تاو حوايان كانسر كوضن كمجري حروم كانسر كان بلونا نمبر ون إن داوي ولا سيلا داوي إلى بعد داوي إسكاله قايب تكلم كل حاجة نو حوايان دقاتير تاع تاسو كلام أدو جوبا هاي لوج هذا نسي ريفير كوسميان لوج هذا مش قفك إلى با وحلاقو قبان كرو إيرس محلو يقان إم آر سي بي إي آر سي قفك هذه حميتي دكان رايح كجلو أنت بضم قلين الله سميا قلين كي مرة كقار وحلاقي بينو فيلير نقطة قايب كلو الله سميا جرتا قايب تاسع يانا ديارنا يعني إسكانات كان وحالة أركيسين ولغو بارو حنوض لغو بارو حان كان لابل كان لنا أفريكا دان وفعنان لمدان أمار كان 1.5 تسلا بران نيو بران نيو أمار وودن كيالا وان كان هاي متكاد أنا كان انت بضو حالة كان قايبة جينيسنا ولا كان سكن هانا أيوة عصوبة جينيسنا ولا كان لكن أنا وحان كان جابان جابانيس كانون كمبني وحنا كلو كتلقى الله دي له كده إن شاء الله تعالى وضنها قلين كيس فرد دانو قلين وضن فرن لقاله يعني إن أسرعنا ونقدر ريجو الله نقدر وسكان بين نقدر أسرعنا كاسنا إن شاء الله تعالى والجهة الدانة دي له نكرسي ما ده حدك سعد أورك الجامعة ده أورك دقاتير تي قدومي أمام الكدق ما ده هذا نقبل كبنادر أيام بقى دي فرتان كيس بيتال كوريا لا وحنا الشجن إنه كسو هذا وقت قلوب إحنا wuxuu ka mid yahay horumarka ku soo kordhay dalkeenna maan wax cusub aan ugu soo kordhaa wuxuu ka mid yahay runtii aan aad u bogaadinaynaa waxyaabo fara badan aan horay u jirno maanta ugu soo kordhay suudaalka aad baan ugu bogaadinaynaa waxqabadkaasi muuqda ee soo kordhay ee aad u maanayo waxaan rajaynaynaa suudaalka horyaal de inuu ka mid noqdo qaybaha teaching hospitals inuu ka maqnado ardada jaamacadaha dhiganayo inay garab laga siiyo dhahlo isbitaal qalabaysan dhakhaatiir tayo leh ay ka shaqeynayaan waa waxyaabaha horumarka leh ka urur dhakhaatiir ahaan anaga mar walba waxaan bogaadinaynaa isbitaal fara sababtoo ah dhakhaatiir badanaa shaqo ka helayso dhakhaatiir badanaa wax loo wax ka baranayso marka wax badan oo horumar ah ayuu noo yahay waana bogaadinaynaa runtii farxaday noo tahay inaad kaano ah isbitaal horyaal oo aada u jeedaan galabta wixii aada soo aragteen iyo quruxda ay leedahay inaad uga mahadcelidaan iyo maalgashatadii runtii maal geliyey ee lacagtooda aan gelin waddan ee ku aamina magaalada caasimada ah ee shaqo abuur u sameeyey dhalinyarada aad aragteen ee quruxda badan ee wiilashii gabdhaha ah gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ah ammaanka ee maamulka gobolka banaadir cidmaana ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo la taliyaha madaxweynaha soomaaliya arrimaha nafaqada iyo caafimaadka ayaa dhankooda bogaadiyey adeegyada casriga ah ee uu soo kordhiyey isbitaal koryaal waxaana ay sheegeen in bulshada soomaaliyeed ay baahi weyn u qabeen gaar ahaan isbitaalkan hadda aan joogno isbitaaladeennu maalinba maalinta ka dambeyda koray u socdaan haddii hadda cudurradii dabadda loo aadi jiray qayb ka mida la yidhi halkan laga sheegay oo kansarkii uu ka mid yahay yacnii dabcan isaga dhowr stage ah laakiin ama hal ama laba ka mid ah stageska oo uu maro haddii maanta lagu daaweynayo dalka waa farxad waa wanaag waa wax dalka soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed u soo kordhay waana uga mahadcelinaynaa dadaalkaas ay sameeyeen dhakhaatiirta iyo ganacsatada maaragtay maal gashaday isbitaalkan dhakhtarka aniga i daaweeyey 2006 ilaa hadda waa joogaa doctor guuleed maqa maran ku imid yaa markhaati noola jooga dhakhtarkii hooyaday daaweeyeyna waaba maamulaha isbitaalkan awa karsh dorkarshi maqamara hooyo ku keen
كو عن حاسكي جو كينا كو علمي جو كينا نواب مغني وحدت كسومالي ده يلو ده أذن دي بده ولا أذن لكن وحد قاتير تنداوي كران ملك لما أن مر لا لا منا أنت أنا وائل أمي شل وزير كو همبليان أيو علمي هيسو سكول كقلن جبي وهمبليان أيان أرك هل كان كويا لا جوكت من ده منين ولا داس ورب جوكت هل الراديو أو مكان وراح جوكا أنا المستشفى كان هريال أو ما ركتي حد الله فرايو نوح بدن أو بلشدة لوجو أديج لها قلب كي عافيمات كورد ماسترنا حرمتنا أد لو قلبي خرش بدن اللي جلي مسكح بدن اللي جلي مرق بدن اللي جلي وح لوجو فرحة ويرنتي إن ما ركتي بلشدة قيبت كلي اللي جا عاون كر عمل جا جرب استاي كر وحوا دريال عافيمات كورد ماسترنا إنه هلان ولي بدل كودي إنه كهلان wax lagu farxa way een qaybaha sida horumarka isbitaalka aan aragnayna runtii waxay ahayd qaab qurux badan qalab dhameystiran oo qalabka raajada ha ahaato dhaqaatiirta ha ahaato dhinac walba waxaan leenahay hadalina xarumaha badiya Dr. Cali Xaaj Aadan wasiirka wasaaradda caafimaadka dareelka bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in isbitaal Koreyaal uu keenay qalab casri ah oo dadka Soomaaliyeed in adeeg caafimaad ay dibadda aadan ay kaga marmi doonaan in xafladan maanta wiilasha ee imaaday oo iga codsaday inaan ka soo qayb galo marka ay imaadeen waxaan ku wiri nimo maan walba isbitaal la furaa iska agdhow isku level ah mid inaan tagana mid kale kama baaqan kare hadaan wax dhiri gelin moodan aadan soo kordhinaynin ee iga daaye marka waxay ugu raadeen wax unique ah oo ka duwan isbitaalada kale soo kordhinay kansar ka xarun lagu daweeyaan soo kordhinay waxaan soo kordhinayna sidoo kale in aan noqon doono isbitaalka ugu horeeya organ transplantation bilaabo waxaan isbahaan iskaashi la leenahay oo wada hadal uu noo socdaa isbitaalka Saudi German Hospital waxaan leenahay ICU wax badan ayaan soo kordhin marka waxaan is dhahay waxyaabahaas dhirigelinay mudan yihiin baan isiri saas horta u maaday marka waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala waxaasi dalka aan ka jirin oo dhirigelinta mudan oo ay sheegeen ay wax ka badan ba waa ka filaynaa haddii Ilaahay raad inay ka run sheegan waxaan rabnaa waxa waaye mar walba aniga waxaan ku dhirigeliyaa ganacsada Soomaaliyeed inay caafimaadka dalka maalgashadaan warbixinada qaar ah helayseen waxay sheegayaan hal dal kaliya India in 300 milyan Soomaalida ay caafimaadka ku bixiso dalka India sanadkii lactase in lacishto oo dalka ay gasho in dadka fuqarada ahna loo dhimriyo aan dibadda aadi karin oo dalkii lama gasho oo wixii dibadda loo aadi la halkaan laga helo waa muhiim waan ku faraxsanahay marka in ay soo badanayaan maalgashiga caafimaadka laakiin quality kor loo sii qaado wixii dibadda loo aadi la looga maarmo ayaan jeclaan lahayn aan ku boorineyna ganacsatada waxa hadda loo aado waa kooban yihiin waxa loo aado kansarka in la iska soo daweeyo in maarta in vitro fertilization ilma in la soo beerto organ transplantation in xubin qofka loo abuuro wax saas un baa loo aadaa inta kale awalba waa la helay laakiin dadkeena hadda waxay u baahan yihiin kalsoonidooda in la dhiso dad aan wali aaminsaneen gudihi dad aan wali aaminsaneen oo aan kalsooni ku qabin dadkaasi hadday og yihiin in wasiiradooda ilmahooda lagu qalaayo dalka maxay ahayd waa inay aaminaan ayagana dalka Bishaar shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya Blast kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 3.7 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed
sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel $30 oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel $70 oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 sms sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel $150 oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 sms adiga kaafiye blast waxaad u shuban kartaa e-dahab xidig hal ebir hal afar gees airtime xidig 200 gees reseller xidig 300 gees shirkada isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo